مسؤولينك ترسن حزب جوادني أي كسو دوئي مدار كمجال ده هرجيسا مسؤولين حزب جاسك ترسن وريه نهيراش أي فافين توركن مجال ده هرجيسا نوجسو دري غير كم إذا مسؤولين تسرس حزب جمعارد كوادني يتأجر كترسن حزب جوادني أي ما أنت سهر قناة مدار كديارو كسو دكان كنا دولان عقار إنترناشنال إيربوت مجال ده هرجيسا كسو دوئي عبد الله محمد وأحمد سرق كترسن حزب جوادني لأنتي سلندانا ودوين تأسيك دبوح على كاسيك هذا مدح ذيك الدوين كترسن حزب جوادني سو دوين سي عبد الله محمد وحنا الشيان كسو دوين عيد dadalkii sahooyo waxaan hadlo di kamid ah sida taana Ilaahay Maxamed Muxammad Abakar oo noo yimid dalka Ingiriiska magaalada Bristol waa xubin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani wuxuu ka soo dartay xilal badan xisbiga oo ay kamid ahayd xogayaha dhaqaalaha ayaa siyaasadda imikana wuxuu ku jiraa gudiga magaalada Bristol ee xisbiga wadani waxaan leenahay mudane Cabdullaahi soo dhawow oo ku soo dhawow dalkaagii oo ku soo dhawow hoygaagii oo ku soo dhawow xisbigaagii hoggaanka xisbiga wadani ee magaalada Bristol ee carriga Ingiriiska waxaan ku leenahay Cabdullaahi ku soo dhawow dalkaagii hooyo ku soo dhawow taageerayaasha xisbiga wadani ee heer qaran heer degmo heer gobol intaba ku soo dhawow Cabdullaahi waxaan kugu soo dhaweynaynaa wadankeenii hooyo oo runtii ahaa ee wadanku waa hoyga waa waxa ugu qaalisan ee dad bini'aadmii leeyihiin hoygii baan kugu soo dhaweynaynaa ku soo dhawow waxaan aad iyo aad maanta u soo dhaweynay professor aad iyo aad u qaaliya ahna xubnaha aad ku xubiga ee UK waxaan leeyahay dalkaagii hooyo ku soo dhawow waxaan leeyahay xubigan waa xubbi aad u wanaagsan waa xubbi halgana waa xubiga badbaadinaya qaranka waxaan leeyahay dhalinyaro waxaan la hadlayaa waliba dhalinyarada wadanka waxaan leeyahay wadanka hala badbaadiyo badbaado qaran maanta u taaganahay maantana waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa Cabdullaahi waxa isaguna halkaasii ka hadlay oo erey mahadnaq ka yiri Cabdullaahi Maxamed oo xubin sare ka tirsan xisbiga wadani la intiisa la dhana waxaan hadaladiisi ka mid ahaa marka koowaad waxaan anigoo ka faa'iideysan tii fursadda qaadanay waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo faamilkaygii aan kaga imid iyo saaxiibaday wadankii iyo arruurteedii xaaskaygii aan idhaha wadankeenni waa nootka awalan intaa kadib runtii marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda xisbiga runtii teedalka kala duwan leh professorada garabka dhalinyarta gaar ahaan waxaan isagana halkan uga diriyaa salaam qaaliya guddoomiyaha xisbiga mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro waxaa kaloon aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay oo aanan qiyaasi karin runtii dareenka farxadda leh ee laygu soo dhaweeyey hadday xisbigii tahay hadday tahay faamilka ka soo jeedo hadday tahay guud ahaan gobolka Gabiley gaar ahaan degmada Alleybaday hadday tahay dhalinyarta guddoomiyaha dhalinyarta guddoomiyaha ku-xigeenka garabka dhalinyarta dhammaan runtii dadka aqoonyahanka chief aqlada runtii dad aanan totalkooga halkan aanan ku soo koobi karaynin aniga runtii farxad weyn ayay ii tahay soo wada duubo soo dhawayntaas ay ahayd mid meeqaankeeda aad u sareysay isla marhaantaasna ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiinta xisbiga wadaniyada Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raashid Fiishka caalamiga kalsan